waxaanta halka weyn ee BDRC garow ka furmay shirweynaha saddexaad ee ururka suxufiyiinta Puntland ee Maab, waxaana shirkan lagu dooranayaa gudoonka ururka suxufiyiinta Puntland ka soo qayb galay maamulka gobolka, wasiirre ka tirsan Puntland iyo marti sharaf. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha hadda ka degaya xilka mudane Faisal Khaliif Barre, wuxuuna ka hadlay ujeedka shirkan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Mudane wasiir mudanayaal, saxafiyiinta halkan fadhiya waa saxafiyiintii Puntland oo isugu jira dhammaan gobollada kala duwan ee Puntland, sagaalka gobolba. Sagaalka gobol ee Puntland ayay saxafiyiinta halkan fadhidaa ay ka kooban yihiin. Tirada shirweynaha sida aanu qiyaasayno waxa uu noqonayaa 59. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan maanta halkan aanu joognaana waxa weeye, shirkan waa shir saddexdii sanaba hal mar dhaca, waana shir guud ahaan lagu horumariyo ama looga tashado aayaha ururka saxafiyiinta Puntland. Saddex maalmood ayuu sida caadada socdaa, waxaana maalinta ugu dambeysa lagu soo afmeeraa doorashada hoggaanka ururka oo ka kooban 9 xubnood oo 4 ka mida la doorto, 5 kalena ay yihiin 5 la soo xulasho, dabadeedna uu golaha guud ogolaado. Golaha maanta halkan fadhiya mudanayaal waxa weeye golaha go'aamin doona masiirka iyo mustaqbalka warbaahinta Puntland. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay shirkan. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo hoggaankii wanaagsanaa iyo wada shaqayntii tiimkii uu hogaaminayay Faisal iyo madaxdeeda kale oo runtii ahaa shaqsi wanaagsan, aadna waxa weeye bulshada ugu shaqeeyay dhanka saxaafadda iyo wariyayaashaba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Sida ay sheegeen saxafiyiinta ama ururka saxafiyiinta ee Maab, waxa ay sheegeen, waxa ay dhaheen ha ku dhigeenu sanadka waa xurriyad loo doonayo dadka saxafiyiinta. Waxaan leeyahay xurriyadda qof kasta maahan saxafiga kaliya, waxay ka bilaabataa meesha ay ku dhammaato xurriyadda qofka kale. Saxaafaddu macnaheedu ma ahan jaantaarugan ee waxaa rabta sheegta. Ii tahay farxad iyo weliba sharaf inaan Puntland imaato, caasimadda Puntland imaato, xafladan idin kala soo qayb galo. Anigu asal ahaan waxaan ahay nin saxafi ah. Qiirada guddoomiyihiina ka muuqato kale iga muuqata markaan saxafiyiin soo hor istaago. Anigu waxaan ka mid ah odayaashii hore saxaafadda, waqtigii hore dowladda Soomaaliya jirtay, ama dadka qaarkood siday u sheegaan Maxamed Siyaad Barre, waxaan ahay dadkii ka shaqeynayay wargeyska 6 Oktoobar. Maab oo aynu ogsoonahay heerka ay soo martay, marxaladaha kala duwan ay soo martay, waxaan idiin sheegayaa inay awood badan dhinaca xiriirka dibadda ku leedahay. Kooxo xuquuqo aadane oo difaaca dadka individual figureska, dadka shaqsiyaadka caanka ama shaqooyinka adag qabtay ee meelo kala duwan adduunka ka qabtay ayaa tartan qabtay 144 wariye. Anigu waan tartamayay, Maab baana ka soo celiyay. 3 wareeg baan galnay, 170 baan noqonay, ani kaliya Soomaali ku jiray, 70-kii waa la isku celiyay, haddana 30 baan noqonay, 30-kii waa la isku soo kaayay celiyay, 10 baan noqonay, 5 baan noqonay, 5-tayda waxaan ku kala baxnay interview-skeeb. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cuuke oo isagoo shirkan daahfuray. Waxaan aragnaa waru hal wariyay makarafoon la ordayo, shoo labada ku dhawaada wariye. Intiina halaga fadhidayo in badan oo maqan oo kale hadii ay wariyaal tihiin guddoomiyaha gudiga Maab oo muddada soo hayay iyo ururka soo hayay, hawshatan isbeddelka ka muuqda waddanka hadda 9 sano isku xigtaan ama kusoo noqonaya ama jooga markaanimi iyo farqiga hadda qofkii markaa joogay uu kala garan karaa. Faisal waxaan garanayaa agtayada buu deganaa, meeshaan deganahay idaacada waxaan garanayaa anoo ka duulaya meedihii ragalbadan arki jiray sida ay u xoran jireen marar badan wax kalena arko isla markiiba inta telefoonka qabsaxay u jiray waxaas sax
adduunka maantana soomaalidana waxa lama sheego waxaas waa ka khaldan yahay lama yiraahdo hadduu daro walka baabuurka meesha ka dhaqaajin la dagaal iyo baalka waa ka soo horreeyay aad buu noogu mahadcelin jiray waxyaalaha qaarkood uu nagala tashin jiray annagoo shaqo kulahay waxaana ku tusisa biseylka uu faysal u lahaa in waxaasu ay meel gaaraan isku soo wada duubo shirkan ayaa noqonaya shirkii saddexaad ee intii uu shaqeynayay ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP waxaana maalinta sabtida la ogaanayaa cidda noqonaysa hoggaanka ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP Cabdulla Guure telefishka caalamiga Star magaalada Garoowe